السلام عليكم وإذن سلام دمانتين مانتو حايدين فسرا فيلن وغو مقعاو The Tales of the Unusual Livestream أو صوب بحاي 2020 جي أغاكي وحاواينين أو كشاقاي كمباني أو ورر كسو تبيو مالين تان مركو حصور راع ساحيب كيس سوابتو آ بري شاق بادانا سو جيسو لنكي بوس كيسا سو وعي حكوير إزديار بري شاق بادانا لغا سو جايا maalintan agaaki wuxuu joogaa xafiiskiisa isla markaana meeshii ku caajisay live stream uu galay marka wiilkan wuxuu jeclaa social media aan inuu ka noqdo laakiin uu suurto weeydii hi asxaabta idin salaam seetiin laakiin meeshii ugu layaabka badan waxay tahay hal qof bisa daawanayay kadib qof kale ku soo biiray wiilkan wuxuu sameeyay cunto iyo saaxiibtiis leed oo meeshii iskala shaqeeyaan uu cunayo bis asxaabti marka way la yaabeen waxa ku yiraahdeen gabadha cuntadeeda maxaa uga cuntay sidoo kale waxay la tahay keligiis inuu isdaawanayo sababtoo ah dad kale kuma soo biirayaan meesha waxa kaliya oo daabatay waa 10 qof iyo 0 like oo helay nasiib wanaag asxaabtiisa mid ka mid ah oo live-ka ku jira wuxuu yiri aniga aqaan saar views badan ku heli lahayd linkiga ku dhufo asagana agaaki asagoo ka fikirayo linkiga ku dhuftay waana qaladka ugu weyna noloshiisa uu galo sababtoo ah linkigaas wuxuu bilaabay shaashadii inay isbedbedesho aad u naxay waana meesha xafiiskiisu hadda fadhiyo wuu yaab markuu xus yiri qofkan xafiiska ma kula joogaa xusku dee inuu damiyo uu damin waaye waxau arkaba in loo soo dhowyo qofkan oo macnaha xafiiskiisa lasoo geli rabo albaabkii waaba la furo nasiib maleyd saaxiib ninkii meesha waardiyaha ka ahaa wuxuu ku yiri xaggee u socotaa saaxiib gudaha lama ogolo mindi uu la soo baxay mindidaas uu ku baabi'iyey ninkii meesha lagu dilay aad uga xumaaday wiilkan wuu cabsaday waxaan dhan life ahaan u daabanaa bis asxaabti marka daawanaysa muuqaalka way soo bateeno waxaan prankiiba u haystaanbo ma uu ugaba dilaa inuu soo galo dabaqa kadib ninkii weeshkii u soo galay dabaqa shanaad uu taabtay badhanka shanaad koru soo fuula agaaki si walba isugu dayay inuu xiro live streamkan laakiin uu xiri waaye asxaabta commentiga wuxuu ugu qoray sheekadan waa dhammaatay iska baxa laakiin wax baxa ma lahan kadib ninka dilaaga ah wuxuu ku soo dhabaa xafiisku ku jiro wuxuu dareemay in la dili rabo wiilkan isla markii taleefankiisu la soo baxay miiska hoostiisu isku qariyay livekana taleefanku ka daawanayay ninka dilaaga ah marka xafiisku soo galay lugihiisa waa ujeedaan ninkii uu baarbaaray meeshii uu ka waayey ninkan dilaaga siduu u baaray agaaki markii dambe kuwa live-ka daawanaya xaasidnimadooda waxay yiraahdeen wiilka miiska hoostiisu isku qarinaya kadib daaqadii uu kasoo arkay qofkaana uu fahmay in la dabagalay agaaki uu soo orday bis asagoo rabo wiishka inuu galo wiishka wuu buuxay wuxuuna ka daawanayay taleefankiisa dilaaga inuu u soo dhow yahuu dareemay isla markaa dhinaca jaraanjaradu ku orday ilaa nafsadiisa halisi ku jirtaa bis waxaa dhacday marka dabaqa hoose inuu imaado meel oo store ah inuu isku qariyo meesha ugu layaabka badan waxay tahay dilaaga xataa life uu ka daawanaa arintan kadib asagoo qolkii dhaafi rabo qofa usoo qoray ninka qololkan mid ka mid oo isku qarinaya asxaabtaana waxaa waaye ninka tuugiiba la shaqeynaa anigana meelaan kaga fakado malaa afkiyan qabsaday albaabkii laygu soo qaraacay sidoo kale albaabkan wuu xirnaa wuxuu isku dayay inuu soo riixo soo riixo jijibiyo yaab maa dhahdaa ilaan albaabku qaraacay wuxuu ahaa albaabku saaxiibkiisa kale ku jiray isla markii waa loo soo galay mindida caloosha looga qalqalay xataa mindhicirayaa laga soo daadiyey ninkii tuugga ahaa marka wuu baxay aniga lifekan weli kala socday bis waan soo orday anigoo fikiraayo isle maxaa sameysaa intee gasha ah waxaa soo xasuustay ninkii saaxiibkii la dilay fura gaari inuu haayo kadib meeshii aan ku soo laabtay saa furaa u soo qaato saaxiibkiina waxaan ku yiri saaxiib igaraal noqo ku caawin waa furiyan jeebkiis kala soo baxay anigoo raba inaa baxo a lifeka waxaaba ka arkaba ninkii dilaaga ahaa gadaasheeda inuu taagan yahay oo waa gacan gala hadda meelaan kaga fakan karana ma jiro isla markii orod aan bilaabay hadda live streamka wuxuu maraa 1200 oo like macnaha 1200 oo dadaa daawanayo markii dambe aniga waxaa ogaaday meeshan wish inuu ku yaalo
anigoo wiishka u sii socda oo ninkan iqaban raba aan si kadis ah uga badbaaday, laakiin nasiib darana waan dhacay oo jilibka wax iga soo gaaray. Saasii tahay, laakiin ma quusano, wiishkii waan dhexgalay. Ugu dambeyntii asagoo iqaban raba albaabkii aan xiray waan ka badbaaday. Meesha ugu la yaabka badan waxay tahay ninkii dilaaga ahaa xataa mindidiisa meeshii kaga luntay. Marka waxaa dhacday wiilkan inuu maroor dilaaco niyadda ka jabo. Markii dambena wuxuu imaaday meeshuu gaariga yaalay bakinka. Gaarigii uu soo galay cabaar uu yara nastay. Wuxuu damcay gaarigii inuu kiciyo, laakiin uu kici waayey. Marka waxaa dhacday live streamka asagoo daabanaya inuu arko ninkii dilaaga oo wax yar u jiro. Gaarigii uu damcay inuu kiciyo, laakiin uu kici waayey. Si walba uu sameeyo, bis marka waxaa dhacday ninkii tuuga ahaa inuu soo qaato baashi lagu damiyey dabka, suu daaqadda ugu jebiyo. Bis asagoo ku jibin rabo ilaa amarkiis qofaa wuxuu soo qoray, warnio waa inaa booliiska wacataaniyo. Sidan waa ku dhimanaysaa dilaaga markuu komentiga arka wuu joojiyey arrintii. Agaakii oo yaabanoo isla talow maxaa samayn doontaa aa ninka intuu soo jeestay oo live streamkii dhan uu damiyey, micnee muuqaalkii liveka ah asagoo 5,000 iyo 1,000 oo layga maraayo. Ninkan wuu farxay marka cabaar kadib naxdinbo wuxuuba arkaba ninkii oo saaxiibkiis ahaa oo nool oo taagan i waardiyey iyo wada nool. Haa, wuu qosle. Markaasuu yiri, wah, arrintan prankii ahayd show, aniga laygu waalaamiya asxaabti. Ninkan agaakii oo aad u faraxsan aa markii dambe waxaa dhacdaba ninkii tuuga ahaa live streamkii inuu bilaabo haddana muuqaalkii macnaha liveka ahaa. Bis kii soo qoray booliis waa inaa u wacda haddana wuxuu soo qoray waxaa rabaa ninkaasoo dhimanaya inaa arko emailu ku dambeynayo. Meesha ugu la yaabka badan waxay ahayd ninkii saaxiibkiisaaba live streamka daawanayay wuuna ka duubayay. Agaakiina wuxuu ku yiri, saaxiib nagadaa, waxaan ciyaar ma ahan, midda kale prank xataa uma baahni. Laakiin saaxiibkiisa hadalkiisa muusan maqlin ee wuu ku qoslayay, weli wuxuuna ka duubayay. Warnio waxaan laguma ciyaaro, sumoogid waa qof dhan noloshiisa, marka waa inay faantaa qofkaana aad u isaga qoslayay. Ninka dilaaga oo agaakii dili rabo wuxuu gaaray 10K views. Kadib wuxuu ku yiri, saaxiib nasiib baa leedahay oo iga badbaaday. Kadib waxaa loo soo qoray komentiyada, congratulation, waa raysay, waa ka baxsatay. Isla markaa ninka dilaaga sidaasuu ku dhaafay ninkan. Meesha ugu la yaabka badan waxay tahay live streamkiina wuu ka baxay. Intaasoo dhan waxay ahayd saaxiibkeena unbaa la caabinayay. Waahu waa inaa ka hesha muuqaalkan. Laygana ugu dhiirigeliya subscribe dhe Haqsiin TV, muuqaal cajiibaan soo wadaa maadsani.